bulshadeena een si gaar ah gudidiina oo hawl badan ba qabateen madan waxaanu fasaxnay waxbarashadii waxaanu fasaxnay jaamacadii macallintu wax ka dhigan jaamacadaha waxaanu fasaxnay macaahidii laakiin dadkii halkay tagay iskuuladii waan ka tageen jaamacadii waa ka tageen waxbarashadii waa ka tageen laakiin dadka wax fadhiyaan dee makhaayadaha dadka waxay fadhiyaan hudheelada intaan isku jirna iskuma jiraan bulshadeenna waa bulsho ka dugan weeye markaa waa inaanu eegno waynu soo fadhiisinay laakiin halkay tageen waxaanu ku hadlaynaa caafimaad iyo caafimaadkii la talo xanuunkan sidiisaba jaynuu ka dhacay oo barya maantana maraykanba oo galbeeda iyo kanada yaa ka cabanaya barnaamijka la naga sugayo gaar ahaan lasoo hadal qaaday masaajidada iyo wixii laga yeelayo caalam islaami maanta saddex wada ayay mareen qolooyin gebigii saba xidhay qolooyin uu furan yahay qolooyin qaatay taladii ilaahay idinkadii waafajiyay markii horeba oo ah waxa weeye caqliga salimka ku shaqayseen in suuliyada la xidho in haddii la dhaha weysooyinka la xidho masaajidka xilliga salaadu la furo taladan badankooga waa la tixgeliyey 12-kii tooma la furay masaajidada badankooga waana laga dareeraa wixii talee kale ka dambeeyana waxaana wax hadday sharci tahay waxaan jecelahay inay ka soo fusho culimmada in la odhan guddi heer qaran iyo masaajidada xidhee inay masaajidada haddii ay timaado heerkaa la gaadho in la yidhaahdo fatwa ka soo baxday wasaaradda awqaafta iyo culummada yaa soo jeedisay waan raalli ahaada waan dheeriyay hadalka jazaakum allahu khayran sallallahu wasalam calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam